وفدي حلبانا وكسعد الدولة قبلات كجبلان وحاسوين لوغو سودو ويي مقالة كيب تاون ادل كاسي كونفر افريكا يغو هالكاسي سوين يغو سودو ويين جالية دا صوماليات كون الگودة هدل كاسي كونفر افريكا وركاسي وحاينو سو دري وريا هالكاينو غو سو ورما عبدالله دسر وفدقان حلوانا دعا وكسوة مامور قبلات كسوماليا دي جبلان ايا وحا لوسو دوي مغالا كيبتون اي ودن كونفور افريكا وفدقا ايا وحا هوركا اي قدوميها برلمان كسوماليا دي جبلان وحا نقلان كديارة بها اي مغالا كيبتون كسو دوي جاليا دا سوماليا دا كيبتون جاليا دا هو وران لها دا سيور باينتا ايا وفدقا امو جسا سيدا هو فرح سيهين اماتين كودا وحان كفرح سنة اي ان مانتا انسو قارين وفدقا بلارن وقامنا قدوميها dowladda Jubaland muhiimadda ah in aan ku faraxsanahay soo dhaweeyneyno oo la farxad ay noo tahay oo maanta ay noo la mid tahay in mataqaana Jubaland joogno waa nasiib wanaag anigoo wakhti gobolka ka socda oo gudoomiyihiisa wata soo dhaweeyneyna waa nasiib wanaag ayagana wakhtiga waxaan ilaahay watuugayaa in maalin safka ka hor safar qaar ka dhigo aan ugu faraxsanahay wakhti ka socda Jubaland inuu caawa ka soo dago garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabtoon haddaanu nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kabtoon waxaanu idin leenahay guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa la socda welcome Kabtoon ku soo dhawaada waxaan u rajaynayaa jaaliyada ee Jubaland ama maamulka Jubaland inay noqdaan kuwa horseed iyo sabab u noqdo midnimada guud ahaan Soomaali weyn inay isu timaado si ay dowladdeena ay ugu soo noqoto marxaladihii iyo waqtiyadii hore sida ay ahayday gudoomiye baarlamaanka ee Jubaland iyo kamaleedkiisii sare ee baarlamaanka uu hoggaaminayo aad ayaan u soo dhaweynayaa waa farxad aan la soo goobi karin farxadda aan faraxsanahay lama soo koobi karo aad iyo aad bay magaranaysaa dareenkayga u kacsan yahay waxa weeye caawa waxay iila mid tahay anigoo Jubaland joogo kadib hadalladii soo dhaweynta ah ee loo jeediyay xildhibaanada ayaa waxaa warbixin kooban siiyay jaaliyadda gudoomiyaha baarlamaanka Jubaland aad iyo aad baan u faraxsannahay aniga wafdigayga insha allahu waan idin mahadcelinaynaa haddaad tihiin jaaliyadda koonfur afrika gaar ahaan magaalada Cape Town ee sida sharafta leh ee ehelnimada leh aad noo soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa wixii aan idin wadnay oo fariinaa oo aan idin ka wadnay soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedka Jubaland waa idin soo gaarsiin doonaa aad iyo aad waa u mahadsan tihiin gudoomi xubnaha kula socda ee ka tirsan baarlamaanka gudoomiyaha u tahay imisa koobihiin waa saddex xubnood ana afar ku ah xukayii guud baarlamaanka master class iyo laba xubnood oo baarlamaanka ka mid ah gabadha midigteeda taagan oo la yiraahdo Khadiijo Aadan Cabdi oo ah xubin ee ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka gudoomiyaha xubnaha ka ah iyo ninka la yiraahdo Bashiir Axmed Cumar oo asagana xubin baarlamaanka ka mid ah oo ka tirsan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha marka insha allah saddexdaas xubnood bay ugu helay safarkayga ugu dambeyntiina waxaa u maad celiyay jaaliyadda xildhibaan Bashiir Jidow oo ka mid ah wafdiga oo maasantiin soo dhaweynta wacan oo ballaaran oo aad noogu soo dhaweyseen aad baan uga faraxsanahay annagana waxaan salaan diiran idinkaga wadnaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubaland iyo xubnihiisa baarlamaanka golaha fulinta shacabka dadweynaha dhan culimaaddiinka aqoonyahanka dhammaantiin waa idin salaamaynaa cabdullaahi ibraahim dasar warbaahinta qaranka soomaaliya Cape Town Koonfur Afrika